الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسود واد رومي كيتشن ولاش روم كيتشن لا اهلا وسهلا مرحبا بكم فيديو عصب انقي اسكو صلا بنا مراد مرستحد سيتين مع عثمان قفتان ميلا انت دمانتين عثمان قفتان رجينايا ما انت ومالن وعن ومالن قروح بدن يا جوي دقن ما شاء الله تبارك الله. وحا اصب احنا ما انت اصب حي انا سوق اصب حي صحافته waxaan rabaa inaan ma aragtay isku diyaarintii oo mush inaan galno inaan adeegayni qaadano marka insha Allah vlogger aan ila ma aragtay asir asxaabtaada in u duub ya kusoo dhawaada vlogger kusoo dhawaada asxaabtii ugu cusub waxaan leeyahay dhamaantii waa mahadsantiin sida quruxda badan aad ila joogtaan oo mar walba ii gacan qabataan oo ii garab istaagtaan aad ugu mahadsantiin asxaabteed horan waxaan leeyahay jir oo joog oo hayga tigina waligiin in meeshan waxa waaye adile dubo adile dangeysaal dhaha meeshan yurb waay qurb waay ya mushaari mushaari iyo maxaan ku raahdaa conference conference iyo ya waxyaalahaas iyo ma aragtay in qamadi qamadi iyo waxaan iska raadsanayna ma aragtay in ya oo isku diyaarinayna biin ilaahay kariim si ma aragtay in waxyaalaha ma aragtay oo caanaha baby keelay amal waay in la nuujiyo u baahan yahay soomaan de ilaahay nabad keeno in quraac caafimaad leh inay hooyada cunto insha Allah waa in la wadaagi doonaa rutiinadeeda soo socdaa Ilaahay yiraahdo ya soo Soomaali waa naa hilma ka maarmayna Soomaaliya fut fut ma laga maarmayo ya wax la isku futeysta laga maarmayo marka insha Allah dukaanka xalaal shaamaanta nimid waa in la wadaagaa bi inillaahi kariim soo dhawaada ku soo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaadba waa in ka hadda ya اسم مرتيانينا البيت بيتكم والبنت بيتكم يسود دوادا اردوكانكي والا سو غالي وا اوجيدان ولاشين وا سو سوتان كو داي ميش انا بيب كسو بلاو عانها ماشي يالان كو ادونكو كانا ديفروت mango waxaan ku dhahay kiwi waxaan ku dhahaa liinta avocado geedkaas kale canuuni canuunigeena Soomaaliya kala way fahanteen canuuni iyo igahay oo dhadhanka xataa canuuni waay waxaan waa fruit ashkal wa anwaac fruit waxaas la isku qabtaa fahanteen intan haysan ilaahay haasiyo inta haysatana allah u barakeeyo u jidan fresh maanta kalaan ka faa'iideysta aniga asxaabu carab wa maqayhin cidii wa maqayhin dariskaana hin fahanteen cidii aan dariska ahayn maanta kala masaajidada aadaan ragooda iyo dumarkooda jimcaha waa israacan ma fahanteen soomaalida dumarkooda jimcaha masaajid ma aadaan laakiin iyaga jimcaha masaajidka aadaan dumarka iyo caruurta way kaxeeyaan dadkaas maasha allah waaye halkaas farmaajadii aan kasoo gurooyaa jagjagyaha barbarooni aan ma iskale beerta hooyaday mooday aabahay saasaa waxaan ku dhahay waa ku dhex jiraale waa qaado yaala dalakh iyo hadhowta iga go-anta maxaa ka rabta hadha makan kaasaha tago la dhaho intaas keen awadna rugrugrug ilhaya maxaa wataa aa ka dhaceysaan ku dhahay haddana gees walba waa fiirno ya waa sii gurooyaale waa sii qaadooya u naabal iska dhig yaa ma jirtaan ku dhahay halkan waxa yaal waxa waaye kuskuskii ee carabta cuni jireen halkan waxa yaal digirii oo kala nooca oo ay nooca yaa xumuskii horeeyo hilibkii waa kana ana ma ini sheegin oo kalaan kal iyo falfal iyo fuud fuud aa la rabaa soo inima oran dee waa kan adduunkana waxaan ku yiri maasha allah war waxa jooga malaysaa inii sheega dukaanka cidla waaye waa ku raaxaysanaysaa aan ku dhahay hilibkaaga iska firfiirso si calaa raaxadkaaga laakiin sabti axada imaanaya maalintaa timaadid aad tiraahdid ciddan waa kaa go-antaan ku dhahay tii dheereeday kugu dhigayaan tii dheereed waxaa ka rabtaa ahay anii ninkii dagaalkaana dhex malay fir kilo hufin fir kilo sabiteeki qayn kortin qayn kortin andeysa isalafta waa soo carraan ku dhahay meeshan biskudka ilmaha uga qaataan fahanteen laakiin maanta biskudkii ahlaa maba yaalaba waa iskaga soo tagay kaasteyga iska imid alaabteeda iska cabiranay wiiw waa soo shuluulqanay yah waa soo ruuxnay
haddaba hadda hawsha halkaan nooga bilaabato oo bilfaakihiisi iska baashaalan ku jirnay. Waxaan rabaa inaan ma aragtay maanta inooga faa'iideeyay ama maanta inuu nadiifiyo caagadihii guriga yaalay oo dhan ayaan iska nadiifinaynaa, waayo waxaan rabnaa inaan raashinkii ku guranno. Raashinna waa soo gaday asxaabta fiidiyowga inimo wada tusi kara dukaan kalaan tegay, haddana waa kasoo adeegay, raashina soo iibiyey. Has ahaatee maxaan ku dhahaa, fiidiyowga nagu dheeraanayo sooma marka inima tusi karin. Waxaan sameynaa marka wixii caag guriga yaalay, wixii maxaan ku dhahaa, wax aan ku keydsanayay raashinka ee aan kusoo dhaweysanayo oo dhan ayaan iska dhaqayaa. Bacdeen maxaan ku idhaahdaa, waxaan rabaa boorashadeedii iyo umush, waxaan umush ku geli lahaa ma aragteen caagadaheyga inaan diyaarsan rabaa. Wax yar oo jaafeer aan kusoo shubay, waxaan ku dhaqaayaa maadaama caagada yihiin, caagada saliidda way qabsataa soo moogida, wixii saliidda wixii la shiishiilayo dhan ayaa qabsanaysa. Marka wax yar oo jaafeer aan kusoo shubay, kaloo gacmihiin waxaa soo gashtay gloves aan gashtay, laanaho maxaan ku dhahaa waxaan xirnaa way ijeedaan soomaa. Gabsaar baati iska xirnahay, meeshaas iska taaganahay, maarti xijaab ma xirni, is okay. Markaan oo kale galoofiska waa ku shaqayn karaa, laakiin markaa xijaabka xirna oo kale galoofiska ma ku shaqayn kari, aada u dhibadan yahay, waa idhibaya galoofiska, idhibaya ma fahanteen, xijaabka ma idhibaya. Alxamdulilah waa kan. Marka waxaan sameynaynaa caagadihii oo dhan aan soo dhaqaynaa, waa usoo nadiifinaynaa. Aniga waxaan soo gatay maxaan ku yiraahdaa soomaaliya markii la jooga, maasha allah gabdhaha soomaaliya la joog, waxaa laiskugu shiidi jiray maxaan ku yiraahdaa intaasoo nooc oo maxaan ku dhahaa digira ah, markaasaa boorash looga dhigi jiray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan inkastoo asxaabta boorashkana ma jecli badan, maxaan ku iraahdaa hilibkana ma jecli, maraq dhan anay ma cabo, laakiin marmar ma aragti u xiisaysa soo moogidin. Haddii caanaha ee kugu yaraadaan oo kale naaska waa iskaga isdhaysa iska karso, yacni maalmaalin waa iska karsanaysa. Laakiin sideed ahaan dadka maraqa badan cabo, boorashka badan cabo meyhi. Has ahaatee boorashka aan soo qaadanayo waxa waaye, hadda waa iska boorash, waxa waaye ma aragteen iska fudud oo ma aragtay oo weydna aan kugu zaa'idinin waaye. Boorashka hadda soo qaatay saa ujeedaanba, waa iska soo baxshay galoofisadii, waxaan dhaqaaya dhalooyin waaye. Dhalooyinka hadii kale waa iga fikanayaan, waa iga daadanayaan, haday daataan way jajabayaan, fahanteen. Marka waa dhalooyinkii aan waxyaalaha hirarka ku shushubanayo waaye. Caagadahan waa caagadihii kor saarnaa ee bohoraadka ama xawaajiyaasha ay ku jireen oo dhan waaye. Waa soo qaatay caagadaha, waxa uga hoos dhigaa maaragtay kabarkan uga hoos dhigaa, haddii kale kabarku isku dhex yaacaya, haddii maaragtay wixii bohoraada ama xawaajiyaasha iska saasaartay meesha waa isku dhex yaacayaan. Kabarka markiina waa kaa wasaqoobaya. Laakiin markaad caagadahan oo kale aad ku guratid maaragtay waxyaalaha yaryarkoo dhan aad ku aruursatid, kabarki mana kaa wasaqoobayo, iyo keliya wasaqoobayo, organisna kabarkaaga waa kuu yahay, waa kuu qurux badan yahay. Maasha allah, ani jikadeedu iska yartaa asxaabta, halkaas qaanad leeba aan xawaajiyaasha ku ritaa, aaday u yartahay. Saa ujeedaanba waa soo dhaqnay, bacdeyna waa tirtirnaa, halkaas aan safeynaa hadii ilaahaynoo uu yiraahdo. Markuu qalalo oo biyaha ka dhacaan waa tirtirnaa, shewel meeshiisan ku celinayaa. Bacdeyna maxaan ku irahdaa, de alaabtii aan soo gadanaa ku kala raseyn doonaa hadii ilaahay nafta noo daayo. Tuwakasa shaqa sharaf leh, shaxaad ba xebla soolama oran asxaabta, yaa shaqada sharaf ee leedahay, shaxaadku ceeb buu leeyahay. Maasha allah tabaarakallah, hawshu dhib ma laha, laakiin waxa dhib ay yeelanaya mataqaanaan. Marka iska sii dayno oo faraha ka qaadno, ab gabdho walaalaa waxay dhihiin shal fiidiyooga codku waa gaaban yahay, ruune allah ruune, cod dheer carab dheer, codku waa gaaban yahay. Hadii la dhahay dhagaha inaa iniga dilaaciyaa rabtaana u malaynaya, yaa gabdhow. Maasha allah tabaarakallah, iisoo dhawaada dhammaantiinba, fikradihiina qurquruxda badan waa ku mahadsantihiin. Qof walba ma aragtay maxaan ku iraahdaa iswax alaala, qof walba su-aasha maskaxdii iska guuxayso ay soo weydiin karaa. Positive iyo negative ba diyaar aan u ahay, ma fahantee. Anaa meesha inii soo galay, anaa inii ima soomaa, maasha allah. Inkastoo positive negativekiina aanan arkinba, oo gabdha maasha allah wada positive aad tihiin. Hadday nagu soo biiraan qoladaas asxaab wal negativena waxaa soo dhaweyneyna, iyaga naftirkooda soo dhaweyneyna, dhibaato ma laha. Maasha allah tabaaraka allah, waa ujeedaan janaalkan hoyooyinka ayaa loogu talagalay gabdhaha sugaayo, oo mar walba isugaa ruumi waa ku sugeynay. Laakiin biliis waxaa inaga codsanaya janaalka inaa isii sheer gareysaan, si asxaab badan ay maaragtay noo soo booqato, daawasho aan u helno, dee janaal laga wada faa'iido oo weyn uu noo noqdo. Janaalka waxaa ku jira wallaahi fiidiyoyaasha ku jira 500 oo fiidiyo ayaa ku jira janaal. Waxaa arkaysaa 40 fiidiyo ku jira intaas maraayo. Laakiinse maxaan ku irahdaa janaalkan fiidiyoyaasha ku jira iyo
دنسيا اسم الله مارك بليس اي شير غري فيديوهاش اي شير غري الى خير هاي لسي جزاكم الله خيرا انت هذا اي شير غري سن اد ام هاسنت قبل بدن وحنا با واكو شير غرينا اد ام هاسنت انت شير غري سي مشيدي انت ان شير غرينين ايا وحنا كعصنيا ان اي شير غري انت سبسكرايب كي سار ان اي ساران انت لايك اي سار لايك وحنا كعاونيسا بوبليك انو نو نقدر دد بدن ان اركان ان لا سو بوقدو ساوجيدا بعاغدي يار يار كا حواجي سان كو توشوي دع بعدين هكا سان دب سينايا وجيدا سوما مع موي ماشي لقليان هاي هل كان إن راشن كي وحي أن صوغدنا أمرك كل حرينينا أن كل حرينينا كي وحي يجر وكوبشين كي هل كان وحي يجر لين سادة يجر أما محاكو إرا هذا وحالة لها أو كلي فلاكسي دال لها قبر تيك توك وجر تمان لحظة تسوي دي سي شنبرو ما حي يوتي شنبرو مدهين مقع يوشيك تي إن شنف ولا مقع يوشيك تي أبصو مال مفاهم كرة لكن نذلان كلين زادة لها إنجريز كانوا حوايو فلاكسي تسامين فلاكس ده كسكس صوص شبتة إن أكو قرعة ده ربع سوبي حي بورش كود درس هذا مفهمتين وحقيقة ما كان إن بيتكل أيام ما كان إن شاء الله إذا وصل قدم دونا دكان كمي أولين هل كان شوكولاتة ذي المهروت تجاي مرسدان هذا وجعلين شوكولاتة ذان أيام ما أركتي أيام وصل قدم هذا كله شوكولاتة ذا وحقو في عنده المها ويت كود وآد ويري هاي وين أو أن عيلين أو كله أني هلوي لا يجوا أو ما أركتي أن هلب لهين يكبر دوين yirista oo iska jirroola iyadoo iska jirantahay hilib oo iska yeelan lahayd laakiin waa iska jirantahay ma fahanteen ilma jirroola iska jira soomaan iska xanuunsan oo iska xanuunsan tahay mama seersan tahay ma ogi gabadh dhiba caafimaad waa hilib laadahay inkasta ayaantana iska fiican tahay marwa yar laakiin waxa ii joogo mid yar oo waxa ii joogo 8 sano hadda noqday marka isaga maartay aan siya hadda kora waxa u geeyay dietista u geeyay kuwa maarta dadka miisaanka ama miisaanka dijiya ama miisaanka u kordhiya u geeyay xooladii markuu waxa gabadhaas oo aan u geeyay bariga waxa u soo waxay tiri shukulaatada caadiga oo la mariyo tana uga fiican oo miisaan u ka helaya anyway tana hadda uu cunaa muddo sanad ah tana siya waxa mooda sidii hore inuu soo dhaamo oo ma aragtay uu hilib soo galaaya mooda marka waa kaasa waa shukulaatada kuskuusan oo maaragtay qalalan waay waa inuu tusoma markii anii konfarkiskan kana soo gatay sa ujeedaanba muzilya laha konfarkis oo kala waaye laakiin konfarkis ma ahan waxaa ku jira 4 nooc oo loos ah ayaa ku kala jira loosaskan maarsa aragtay maqasheenba aad u fiican yiin oo fitamiin badan ay ku jiro maxaa ku rahdaa caanana way ka helaysa halkaana waxaan ku shubayaa konfarkiska caruurtaan ku shubayaa isagana kan bariiska ay cunaan oo shukulaatada ah oo bariiska ay cunaan ilmahaaga haday maaragtay weyd leeyihiin xoogaa culusiin miisaankoodu culusiyay ha u soo iibin waxyaalahan oo kale laakiin aniga weyga miisaankooda iska maaragtay saas saa inii sheegaba beebiyada marwo iyo winikaasba waa iska dhudhuuban yihiin iyo curadaba labada dhexda ku jirta roon faanteen maasha Allah labada curad dhexda ku jirtana wiil wiilku wuxuu sameeyaa waa iscaateen uu sameeyaa isaga ayilka inuu ka soo horjeedaa wuxuu taagan yahay caafimaad maaha ayilka lama rabo Netherlands as well Netherlands maaragtay ayilka aad looga soo horjeestaa lama ogola yani ma aqaan waa wadan cajiib waay ayilka ma la jecla meeshaan anyway wa kan alaabteedana waa soo diyaarsaday halkan waxaan ku haystaa burka oo self raising la yiraahdo self raising ama buck milkas gabar abaaya isoo weydiisay maandhaxdaas aan jeel aan duway abaaya nala wadaag qoloftiisa haday kulay daawanaysa fiidiyowgi waa kana burkan liidalka ka helaysa Netherlands aad degan tahay LD ka helaysa Jumbo ka helaysa meel walba ka helaysa laakiin liidalka iyo maxaa ku yiraahdaa iyo LD eldigyanka oran liidalka iyo dukaanka la yiraahdo Dirk van Broek labadaas dukaan aanay ka gataa labada dukaan maasha Allah cajiib waaye alaabteen isaasan kusoo diyaarsanay asxaab sa ujeedaan maasha Allah caagadii aan soo dhaqanay caagadaha markaad ma aragtay isticmaalay sidii dhalooyinka saaso kale ku fiican yihiin alaabtaada dhan waa ku asturantahay way ku qurux badan tahay waa taasa ujeedaan soomaahan falaksigi shukulaatada caruurta wataasa halkaas waxa igu jira konfarkiski ay igu jiro maasha Allah tabaarakallah kulli waa soo safay waa ku soo wada shubtay boorashadaas habeenkii oo kala degaajka qabato kala iska cunaysaa ma fahanteen halkaan aan ku soo safay wixii maartay bariis sokor maxaan ku sugnayaa oran aad waxyaalihii kale maaragtay baastadii cadiska xiyaalaha ku soo shubtay halkaan
iyo daqiiqda caadiga ahayd soortii. Inti kalena waxaan ku saddexdan xab halkan iska saarana, ilmaha usoo dhaweyna, inti kalena waatana. Waa walaashi Rumi waaye, oo inallah hada fiidiyoga haduu ku cajabiyey subscribe-ka waxaan ku dhahaa igala tegin, isii saar like-ta waa xaggiina. Inta fiidiyoga fiidiyo lamid ama ka qurux badan intaa ku kulmi doono waxaa iniga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah meel walba adduunka ka joogtaan.